barnaamijkeena maanta waxa aan ku soo qaadanaynaa sheeko cajiib leh. Waa barnaamijkii aad iga barateen oo aad kala socotaan jirteen in page-ka ambaba in YouTube-ka bartaan, YouTube-ka ku leeyahay Xasan Absuga Official. In barnaamijku waa sheeko saalxow. Allah Allah saalimo saalxow macnaha waa la ma dhalinyaro oo macnaha oo baashaal badan ayaan tii markii ishaamid kula qorqoraayay ciidanimada ayaa ku kacsanay. Ramadaan ii kale sheekaysteen, ii kale go'aan gaareen, waxay dhaheen kaadi kuwan askar magaan oo beledka joogaan dhan yaa saalimo hal qof maa noogu jiraa maya saldhig unkuma joognaa maya gaarshin unkuma joognaa maya wardi unkuma haynaa maya jidka unkuma soconaa maya nin yahow geesi aan iska dhigno ashamud aan qorano saalimo saalxo quraac hadda way mininka la imaaday maya ay si loogu sheego ay waa laga dhaadhiciyaa maya soo dhawaaw waa dhawaay baari uu fiican tiina maya horto run iyo rabbi ilka boolacdaya ya unukiyaana uu jiraa ciidan ma dadna uu jiraa maya eebkooga ciidan ma ahayn baab xaaji xaaji aweys ciidan ma ahayn adeerka xaaji macuu ciidan ma ahayn ciidan ma unuku waa galeena waa naga go'ntahay buskut iyo xawla anoo la duduwo malaay iyo muuf anoo la duduwo ya kaloriyal anoo la shubo rasaxiina maxaa buskuda loo dubi waa shushumu waa loo sameeyey macshara loo dubi malaaya loo duduwi qaleel loogu dhigi kaloriyal loogu shubi xeradii tagaan aye maxay leen kan saalimo walla an saalxo walidaa ciira nimara rabna maasha allah wiya dadkii baa imaadeen allah dadkii cad cadda imaadeen soo gal allah waa la gali marka sariiraha kor iyo hoos way magtay awadii markii la gaari lamadooda waxay leen anigu cabsiinaa waraaba cabsiinaa kor aanu la saaro lamadii sar lama sariir kor aan la saaray igaar waxa hoosta jiifa marka muhallag ee muhallag oo soddon qof soo dili marka intii la jiifani socota intii la jiifani waa iga soo sheekeynaa wariya xafada ka imaadeen unuka xamar weyna ka imaadeen allah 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 ilaahay aan ku dhaartay saan u galay ya toban ay ahaayeen toban sideed baan baas ku furay laa ilaaha illallah maxaa ku furtay baas saddexna waan qalay sheekh cabdiqaadir saalimo ujeedada wax isku warmo magaca abo lakhaya la yidhaha lama xatoonin musuli calayha xataa ashar acuudu billahi cawaana waa soo bixi karaan abo kutu weyn wax kale noogu sheekay waa cabsoona dadaan dili iyo dadaan waxay maxaa waaye adiga sii loo joogi waa la jijiftay dadkan kanay ka cabsi hooyaan marka kii akuu soo riyooda hadda waay ilkaas waxaad isku siiyaa gr saalimo isaalo anteena u taagan marka sariirtii waxa le waaye asoo gudubto kaa bakhara waa u timaado war maxaanu ku soo taflaa ja saalimo waa booli hal inay naqdeen anna ja waxaad ogyahay inaad bilaahi subi u soo jaray hayastay roo waan yimid aan umalaya aninba sariirtaas waa kusoo bixi wariya maa buraayaa jira ya maxaad sheegaysaa ay wallahi mkulaal amay korku kaanaysa walaa sheekadu cajiib bay ahayd. Anigu sidaa ula dhacay inaad la dhacdeen baan filayaa. Fadlan hadda jarnaalka cusubta subscribe noo saar, barnaamijkana noo sheergaray mahadsanid.